غورما أيات شقالة كنقطة بندى ده حفيز كلاجا سوقتى غورما أيات كشقة بلوده مجا عاجوس دحن إيو حل كذا عبد القادر عبد السعداء عبد الدوم حل كي جنوا قصنا ديجا بنجا كده قصنا دي كمله أوكي غورما أيا لو magacaabay ama lagu ogolaaday inaad noqoto khasnaji kamida khasnajiyasha bangiga dhexe ama si kale ku weydiiyo goorma ayaad shaqaale ka noqotay bangiga dhexe 2017ka bisha 9aad toban inta dabaad dad ka noqotay shaqaale laga soo bilaabo 2017kii ilaa hadda مجرى وح هدي جيران انشح مرينو اما دمبي اما خلالات اتهري او غشي او مامولكا او كوغو اوغادا اما سي كلي اي شقاداده كو سابسن هدي جيران نوشيف مايا مجران مجران توتال مايا اوكي وا ما سنت وحال لوغو ايدينيا ان اد بين ابورتي ورقه جنرال رسيدكا حسابيها قول أرنتها سمحت وجوابي سا سبحان الله أرنتها سبحان الله جوابها أفكا إذا سيسو جيدي شغل بنك يقف أنا أقول نواي أوكي أها وفهمي سببت أساسو لها بحيتها سببت أساسو لها يا وحواي دينا رسيد كبنك كده حكو ما شقيو ما نستعماله تاس بدل كده بنك كده حكو استعماله سيستم قونئة وحل إلى ذا في 24 إيو أوتاكاسو أو كاش بوك أوكي هذا ما سنتهي سرع سوكا لنتوضو حالك وقو إيرينا يا إيه بين أورتي تيم برا وزارة المالية دا إسكالي لهاي وأتكو تيم برا يسي ورقبها الله عقب وشهد جنرال رسيدك ومعجزوين كدري كمتاهاي إذا ما استعمالنا استعمال المالية بنكي كده حوا هايد وين بحوليها استنبولين قاروة بحوليها بوك قاروة بحوليها سيستم قاروة اوكي قريبا قور ما ايان لغو سوقبتاي انا اقوى حالة سوقبتاي لابد اكون يسيدة حلباتن كبشا افراد ساقالي طبعا كيدا معلين اربعاء وقرتي ياكو سوحري ياكو سوقبتاي انت اللي سوحرين كور وحانو سوقالي كونتينر كان كوش غيرين اما قول كان كوش غيرين وحانو سوق علي ويل ان جرانين ان ويل جاي اركن ويل كانت مركو نو سوق علي وحو ييري مامولها ابوكر مركو ييري ابوكر وو استاغي بنانكو وبخاي بنانك مركو وبخاي ان ابوكر انو سو لابت ماركاسنا وحا قولكو كو ودا جوراي كونتينر كو ودا جوغي انيغا ايو لبو بيل كليتو او حسابيا غود كاترسان ذن markii abuukar oo noo soo galay wuxuu yiraahday tiryaha booliska gobolka banaadir ayaa imaaday wuxuuna ileeyahay waa xiran tahay taleefankan oo iga qaaday dan markaas kadib macallimahdiga hadana daaqada soo istaagay oo dadka lacagta loo qaaday markuu soo istaagay wuxuu yiraahday war idinkar maxay idan subax wiilashii xisaabiya guud dokumentiye ay leeyihiin maadaama airport-ka oo dhan daqli ka soo aruuriyaan waxay arkeen dokumentiyadii oo ay ku shaqeynayeen abaara waxay ahayd 6 saac oo wax dhiman meelahaas markay dokumentiyadooda meesha ku sii arkeen isla markaa waxa soo galay xir ilaaliya guud qaranka aniga ka tirsan oo aniga laakiin aan garanayo farxaan la yiraahdo farxaana dokumentiyadii isla markii ku booday labadii wiil oo xisaabiyaha guud ka tirsanayeen meesan garanaynin farxaan wuxuu yahay marka waxay dhan warnaftii hore aad dokumentigeen maxaa ugu dhagay markaas wuxuu yiraahday ana waxaan dhahay ninkan waa farxan xeer ilaali ku xigeenka waaye marka dokumentiyada iyo wuxuu raba siiya markaas kadib macluumaadka wuxuu yiraahday xafiiska dhan ka soo wada bax sidaan banaanka ugu wada imaanay banaanka markaan ku imaanana taleefanada ayaa laga wada qaaday taleefanada markiina laga wada qaaday kadib waxaan arkayay farxan oo inta fadhiya oo wata shan qof oo sawiradooda iyo magacyadooda shanta qofood sawiradooda iyo magacyadooda aniga kuma jirin mana arkin
لكن waxa la sheegay shan qofood oo aan ka garanayay markaas abuqar iyo weeli oo ahaa qasnajiga meesh hore u joogay okay aniga marka sawiradaadu kuma jirin marka meesha la tagay maya maya sawirada laa kuma jirin maya dan waxa dhacday markaas wiil kale to aniga aan garanayna markaas laakiin hadda aan ku bartay xabsiga dhexe oo sabir la yiraado ayay gudaha ka soo baxsheen ee dokumenti kale to markaas oo waday xir ilaaliye farxan dokumentiyadaas kadib markii la soo qabtay xir ilaaliye farxan wuxuu yiraahday macluumaadii ee laba wiil oo askar ah oo dhar cad ahaayeen oo lay sheegay inay ahaayeen nabad sugid markii dambeeyto gaaray ayaga ugu soo qaadeen wuxuu yiraahday farxan sargaalkan bangiga dhex ka tirsan aan iska reebo macluumaadii markaas wuxuu yiraahday maya mala reebayo waxaan ka dhigaynaa shabakad shabakadan ka dhigaynaa mala reebayo farxan marka hadal soo jeedintii uu soo jeediyey macluumaadii ayuu qaatay sidaasaa lagu soo kaxeeyey banaanka haddana loo soo baxay banaanka markii loo soo baxay taliya ciidanka booliska gobolka banaadir qaybta guud ee gobolka banaadir ayaa weydiiyey waxaan dhahay lacag waxaan wadaa oo saakay aan shaqeeyey lacagtaas jeebkayga ku jirtaa waatana dokumentiyadii iyo wixii aan ku xaray lahayna ma soo qaadanno qolka adigaa soo xirta furay adigaa haysta anigana sargaalkii meesha ku qornaay may oo si kumeel gaara meeshan u joogaa yarkii meesha ku qornaa fasax u qaatay yar kaleetaa meesha ka shaqaynayay yarka ugu xanuunsaday anigoo maamulaa si kumeel gaara meesha igu soo diray maana ka tirsanaan meesha dad ka shaqaynaya teeda kaleetana aniga mas-uul dowladeed ahay bangiga dhex ka tirsan qof bangiga dhex ka tirsanne oo macnaha habka aad ay igula dhaqmayso maanta oo horey loogu dhaqmo ma jiro macnaha oo lagula dhaqmay marka saas calaacadigeeda waxaan ku dhahay nin mas-uula oo bangiga dhex ka tirsan oo qasanadiyaasha bangiga dhexe weliba dadka ugu sharafta badan ka mid a ayaa ma aragta waaranla-aan inay xirto rabtaa see ku dhacaysaa tali markaas wuxuu yidhahda ninho warka badan iga dhaaf aniga askariya ahay amaraa laysoo siiyey saas calaacadligeeda lacagtan wuxuu yidhahday meelaa geysa ma jirtaa markaasaa waxaan dhahay haa lacagta waxaa loo dhiibaa qasnajiga guud ee bangiga wuxuu yidhahday usoo dhiib laba wiil oo askara oo midna dheeraayo xooginaa iyo mid yaroo cunug yar aad u malaysid oo jecef oo igu daray okay waa mahadsan tahay waxaad noo sheegtaa dadka kusoo qabtay notary dadka kusoo qabtay haddaad taqaanin imise qofay ahay notary dadka magaca lahaayo aan ka gartay waxaa ku jiray xir ilaaliye farxaan oo hadda geeskayga taagan oo fadhiya waxaa kaloo ku jiray taliyihii gobolka banaadir ee booliska macalin mahdi waa gartay iyo wiil kaleeto oo laygu sheegay inuu yahay abukaate su-aal kale weydii ciddii soo qabata waa la soo qabtay intuu nin joogaa haddaa su-aal kale weydiinay qofbala ay soo qabta macnimada micnayn oo leedahay difaacaana ku sheegi doonaa inay micno noo leedahay hadday ku leedahay difaacaa ku sheeganaha eegudub waqtigii oo nagalumi okay waxaan kaa rabaa markii laysoo qabtay kabacdi xilligaasi waaran miyay wateen dadka idin qabanaya maya maya wax waarana oo ay wateen xitaa dadka kaleeto lala soo xiray waarankooda maana arkaynin markii laga soo tago sawiro ay kala soo degeen se wiilashii ii sheegeen facebookooda okay marka lagu soo qabanayay waxaa la sheegay in baasaboor ajnabiya aada leedahay sidaas darteed waaran la-aan lagu soo qabtay maya baasaboor ajnabiya aad leedahay hadduu jira maxkamadda u sharax aniga baasaboor ajnabiya aan leeyahay ma jiro inaan samaystana ma jecli waqti kasto hal baasaboraa leeyahay baasaboorkaasna waa service maxkamaddana waa la wadaagi karaa waa kaa baasaboorkaas waxaan ahayn oo aan leeyahay ma jiro serviceka dowladda qofka okay arrinta xigto ehladaadu siday ku ogaadeen in lagu xiray wallaahi maalinkaas waxay ahayd maalin aada u foolxumo badan waxaa dhacday markii laysoo xiray waxaa la geeyey saldhigga waaberi oo ku yaala laamiga shaqaalaha saldhiggaas markii nala geeyey waana la argagax geliyey waxaana ula isticmaalay sida dad argagixisa oo lasoo qabtay waana la argagax geliyey moobeeladaa nalaga qaaday oo mar kaleetaa waxaa lagu wareydiiyey qofka obiga qoramaa la yihahdaa oo saldhigga jooga taliyii booliskaa la wacay waxaa la yihahda nimankan oo shantaa shan qofoodaan ahayn nimankan shantaa
تلفنانا لما سينكرا إيلادونا لما كلا سينكرا إد لا تسكرا لما جرتو ذن وحنا الوحري صومان كان على قدقة سيدة عادية قولنا الوحري قولك مركن الوحري وحيار كدبو حائمادين حريلالية قودة قرنكا يقوتالة وحنطلور قودة قرنكا هست سليمان يقوتالة وانا لسوء بحيي شانتين وانا لسوء بحيي انا قول سوي دينينا وحنا الوحيست markaan soo baxnay qolka aan soo galnay waxaanu lagu soo xiray anaga oo ogeyn markaan aragnay Suleyman ee Guutaale waa farxnay masuuliyintaas maadaama la soo gaareen markaan farxnay waxaan isdhaahnay in guriyina afur u doontaan aldi doonaa qalada dhacay iyo mana laga raali gelin doonaa taas bedelkeeda Guutaale oo markii koobaad hadlay ayaa wax uu weydiiyay in la yiraahdo Saabir oo markaas ka hor aniga aan hore u garaneyn waxa uu weydiiyay labaha hay'adood magacyadooda labaha hay'ad magacyadooda markuu weydiiyo wuxuu jiraa labada hay'adood maxay yihiin markaas uu Guutaale jawaabta uu Saabir siiyay markaas waxay ahayd labadan hay'ad labaha hay'ad oo Baaris aan ku heynay ahayd labaha hay'ad oo Baaris aan ku hayay ahayd Baaris taasna anaga wadnaana la soo xiray Guutaale waa aamusay Dr. Suleyman hadlay oo yiraahday shan sano idu ku daba jirnay een maadaama shan sano idu ku daba joognay een nin walba ta kaalinta uu lahaa iyo doorkiisa sheego waa yaabnay waxa laga hadlayo waa faham weynay okay adoo maasan tahay waxaan dib kugu celinayaa reerkeygana waxay ku ogaadeen su'aasha ay weydiiso waxa waaye inaan xiranay reerkeyga waxay ku ogaadeen social media oo la soo dhigay in saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya in laga soo qabto airport-ka ayagoo lagu eedeenayo musuq marka reerkayga waxay ku ogaadeen social media inaan xirana okay aad u mahadsan tahay waxaan kugu celinayaa shaqada kugu celinayaa xafiiska laga soo qabtay goorma ayad ka shaqo bilowday xafiiskaas waxa uu maleynaa in marso dabayaaqadeeda meelahaas inaan tagaa u maleynaa 20 kaada miya 22 miya aysan dabayaaqadeeda meelahaas aad tagtay okay intaas aad shaqaynaysa sidaa u shaqaynaysa shaqadaadu maxay ahayd horta aniga waxaan ka mid ahay qasnadiyaasha bangiga dhexe uu ku leeyahay laanta airport-ka xafiiskaas intaan imaanin koorna airport-ka waa ka shaqaynayo waxaan ka shaqaynayaa xafiisyada ku yaala arrivalska qasnadiga oo bangigana doorkiisa shaqo waxa waaye inuu qabto lacagaha oo dadka si wanaagsan uu qabto si wanaagsan oo wala macaamilo doorkiisa shaqada ee inuu maamulka amrada oo bixiyo la qaato iyadoo sidaas ay tahay sargaalka meeshan oo u qornaa ayaa fasaxiisii sanadlaha ahay siduu xaqa u lahaay u qaatay fasax markuu fasax qaatay xafiiskaas waxaa la geeyey yar la yiraahdo maxamed wiilkaas markii la geeyey wiilkaas ayaa subax telefoon soo diray wuxuu yiraahday agaasimo la soo hadlay wuxuu ku dhahay salka hoosaan nambar ay ka soo baxay saas cala ajalkeeda ma fadhiisan karo shaqada qof kale u dir maamulaha anigoo markay iga cusaday oo maaragtay meeshaas inaan tago aan ka shaqeeyo sidaasaan oo igu ambay sidaasaana meesha ugu shaq bilaabay waxaa lagugu eedeynayaa in uu jiray heshiis adiga iyo sargaalka Abuukar iyo Saabir iyo gruub dhan ma sheegi ka tiradooda idinka dhexeeyey oo lacagta dowladda aa ku dhacaysay heshiiskaas goormood ku biirtay wallaahi waa mucjizooyinka diray ka mid tahay qof oo maaragtay meel ku cusub isla markii ma ogtahay qof hadduu meel ku cusub yahay heshiis habka lagula galaayo waa hab iska adag marka mucjizooyinka diray iska mid tahay waa la yaabay aniga naftirkayga markii laydhahay ragga ii sheegayaan u dhanna marka laga reebo Abuukar waan la shaqeynaa marka laga reebo dadka kale maba aqaanin okay 20 maalmood yar xafiiskaas ka shaqeynaysa sax waa okay 20 kaas maalmood ka waran ma isleedahay shaqada xafiiskaas fahankeeda iyo adiga saa isku eedeen wallaahi horta qofka markuu academic iska yahay waa wuu fahmi karaa shaqooyinka iyo habka loo shaqeeyo wuu fahmi karaa annagana maaragtay xafiiskaas airport-ka noogu yaalay oo lacagaas lagu qabanayo qofka markuu
oo iska yimaado waa iska saalan yahay wuxuu qabanayo bangiga dhexe ee qofka markuu soo galo wuxuu ku hormaraa wasaaradda maaliyadda ku hormaraa wasaaradda maaliyadda hubiso oo jangoysa lacagta markaas la qabanayo oo telefoonka noocyadeeda kala duwan iyada garanaysa bangiga dhexe wuxuu ku eegayaa qabo lacagtaas bangiga dhexe sidaas oo lacagta ku qabtaa lacagta markuu qabtana wuxuu jiraa rasiid oo isaga gooni u leeyahay iyo system oo isaga gooni oo u leeyahay bangiga dhexe systemkaas iyo documentkaas ayaa wasaaradda maaliyadda siinaa okay rasiidka gooni uu leeyahay magaciisa sheeg otakaasa la yiraahdaa ama HC okay otakaasada yaa loo jaraa ma macaamilka loo jaraa mase qof kale loo jaraa maya maya ana bangiga dhexe wax oo la macaamilo oo macaamiil maba jiraanba markii la joogo xafiiskaas sababtoo ah bangiga dhexe documentiga markuu soo gaaro lacagta uu qabto wuxuu jaraa otakaasadaas otakaasadana wuxuu siiyaa otakaasada waxay leedahay saddex A E B E C u leeyahay oo ordinaal iyo laba koobi ah wasaaradda maaliyadda waxaa siinaa koobiga dhexda ku jiro oo loo yaqaano B bidaasaan siinaa bidaasaana ku xisaabtanaa annaga shaqo kuma lihin general rasiidka kaleeto xisaabiyaha guud leeyahay mana qaadano mana isticmaalno A E B D C diisana meel appe loo isticmaalo xataa mana okay waxaa laga rabaa lacag aad otokaasa ku qortay oo koobi kamida wasaaradda maaliyadda aad siisay oo wasaaradda maaliyaddu ay leedahay waa naga maqantaa ma jirtaa ma maqlin ma maqlin ma maqlin okay weligeyna ma arkin waxaan kaa rabaa lacagta markaa qabato ama si kale aan ku weydiiyo koontadaada waxaa ka dhex muuqdo lacago badan oo ku baxay jeega wareego jeega wareega waxa uu yahay ma noo sharxi kartaa aad iyo aad jeega wareega mudan guddoomiye garsoorayaal waxaa la yidhaahdaa waa jeeg lagu xafido lacagaha dowladda qofka qasnajiga ah ama maaragtay bangiga dhexe ka tirsan ama kaashiyarada bangiga dhexe waxaa mas-uuliyad ka saaran guud lacagtaas uu ka qabtay dadka lacagta markay mas-uuliyad kaa saarantahana doorkaagu wuxuu yahay lacagtaas inaad xafido oo qaranka iyo ummadda soomaaliyeed ay wada leeyihiin inaad maaragtay ammaanadeeda ilaaliso lacagtaas marka aad shaqayso shaqada kaa dhammaato oo aad tiriso oo xisaabteeda aad daangoyso wixii ka dambeeya waxaad hale haleel u gaari kartaa bangiyada dalka bangiyada dalka markaa tiimka airportka degan bangiyada waxaa ugu dambeeya salaam bangiga ugu dambeyso oo maaragtay waqtiga shaqada aad ka bixiysa cagaaraheeda ayaa ayagana gaaraan bangiyada kale laakiin iyogay ka baxaan shaqada markaad salaam bangi tagto oo lacagtaada kaashka aad qaado laba warqadaa qoreysaa warqada koowaad waxaa la yihaahdaa deposit waaye warqada labaadna jeeg manager la yihaahdaa waxay waa caddahay sidaan oo kaleeto waa caddahay marka warqada sidaas oo kale marka waa caddahay way kuu dhiibayaan waxaad ku qoreysaa inta aad ku qortay maxaa la yihaahdaa warqada debositka dan lacagtaas marka xer ilaaliyaha guud ee qaranka mar wareysanayay waa u sheegay faarax ninka la yihaahdo waxaan dhahay lacagtan niyahow lacag waxa waaye dowladda ee leedahay lacagta dowladdana qofka canshuur dhiibaha inuu soo baxay aniga inuu ii yimaado akoonka uguma qaban laakiin fududeyn annaga ama macnaha wanaajin shaqo ayaa akoonkayga lacagta u dhex martay wanaajintaas oo maaragtay annaga aan ku wanaajinayna shaqada waxa waaye waana amarna la faray oo ayna fareen madaxda sarsare ee bangiga agaasimayaashiisa qaybta operationka waxaana ayna dhaheen maadaama oo aad lacagahaad qabanaysaan lacago kaasha oo qof waddan dheer kasoo tegay oo america camal ka imaaday oo 19 saacadood diyaarad soo saarnaa lacagaha ay wadanayaan marmarka qaarkiis waa lacago jeexjeexan ama lacago duuga ama qofku markuu soo degana ma dhihi kartid lacagtan waa jeexan tahay ama waa duug waa uu kula yaabaa marka saasaa dhahadligeeda annagaa lacagtii isku aruurina salaam bangiga geyna salaam bangi markaan geyno khatarta magaalada ka jirtana macnaha lacagta kaashka gacanta marka lagu qaadayo qofka gaare cabdibilaal la raacayo oo shirka uu ka saaran yahay waa fahmi kartaan khatarta ee leedahay askarku waardeynayso magaaladan jaamkeeda lala soo dhex marayo oo central bank la geeyayo waa dareemi kartaan dhibka ee leedahay lacagtaas marka waxaan geynaa salaam bank salaam bank markaan geyno
كاشير كسنة بنجي سلام مركب وكافو بنا أنا كتر سنة بنجي يعني حسر قال كتر سنة أنا طه وكافو بنا هذا أنا هن أنا هذا العكس كان ما قبنا كرواي ذن مركب وسر قال كسلام بنجي جوا العكس كان قطب وحصمينا لور قضاء قصينا دبوس العكس أتقول جيسي إيجاجا العكس أتقول جيسي إيجاجا ورقتك رأي تقول جاجا أتقول جيسي مركب قصي 1 minute جوده هذا ترسكشن هذا أو أكلون هذا نوع حكم موضة بجس كبحد وحدنا لو بحلي جاك معنا يدر وحلي يراه له وأتكو أرك كرتيد استيدمنت تيجي يوم بدون قدومي هذا فيرس يعني حر إلى لي فارحنا سيدا سأقول شرح مر أو يقوي ما ده خمسة قدح مرة نحرنا هاي كنتن يدور بري أوكي جاك معنا يدر كا أما جاك وري أنت العقد لو بحلي جاك عسى العقد كجرتو أرجع أنت السوق هذا تو أضلان كلو سلام بنك لا تكتو هذا طلب حد سيلة ما بدي أكرت طبعا ما بدي أكرت أوكي يا بحين كرا العك تاس جاك كوكون حبصم وصعدك أو بنك كده حاوله وهي هاي العك تاس واحد لقيا حرونت لقيا جاكس جاكس مركل لقيا وبروسيس كليتو هذا أنا ربين إن أنت كشيء عيون مرا معركتي سيستم كبنك كمدة وادرتي أوكي جاك العك تكوكون أبو سو مقعد أوكي وكيف فهمي وعن كاتبها لعجها كونت هذا مرة برسنتج أيا أنت أسك ما قا أيا ك برسنتج هان جاك سوريو مركان قياس وصوما قياس عبس حنا بدنا دبنا قياس بقول كيف سقاشيشان بقول كيف سقاشيشان وجاك سوريو أديات أوكي وقدومي وقياس صح أنا سوقت بين دونه أي حساب توصح أكون كيسن أدي بيا حبس قول لتجي أنا سوقت بين دونه أي دو توصل حسابي لكن وقياس وحنكارها لا مدعي كرتا أما سكلم كوي ديو خسنا جياش يا بانكيغا سيدا أديك مية أشغينا يعني مثل سكة دوني أشغينا يعني ماي سيدا يدو فلاتو أشغينا أي أشغينا يعني أوكي وحان ربا إنو كوي ديو ما داما لعاك تجاك هلا قد قال لها أو جاك أكا سودي بيس مركا كوبا الدبوسد غرينيس وانتظار لغو الدبوسد غرينا إس لد دقيقة الدبوسد غرينا أنا أذكري لعاك تغرقة لغو بحنا عيو ما هي أدعوهيسي إن أتكو شبتو كونتا أن أهين كونتا دادا كونتا بانكي قد حين أكو شبتو ما هي أدعوهيسي كوما لهين المركز سلام بانكي سلام بانكي كوما لهين كونتا كوما لهين أوكي أوكي ما هي أدعوهيسي إن سرقالك جو أما إن شقالها جو سلام بانكي وإن طلعكتا كاقبتو إسلام مركي جاك أو كدقو ما هي أدعوهيسي وابا كدقا أيوة إسلام مركي ماي إذا أكون كاغل وشوي ماي ماذا أكرت هاي واحد سنة ودي أكرت نوها واي بنك إذا حكم الله هنا أكون سلام بنك كذا كلاه تنا حب كان أيجا مرسينا أي معنا سلام بنك دفاع أيجا أو أديجا مارك تي كارنت هذا لا إذا أنا مارك تعب ما أسكت صوب بنك دونا الدنيا يوم محمد شرف طلع أوكي وما سنتها ناس اسمك كان كتب بك بعدين أكون كذا لعبت مرتي ولو شيء غيره ما أكان ترى ذا لكن لعبت رب هذا الشيء غيره لواتن كان معلوم مية مية أوكي مية إذا اللي هادين بيجا وكسر بالأولي أبغى أقول إيش ديت طبعاً كله. ألاقي صوب بالعوامية. ألاقي صوب بالعوامية. أوكي. وقت يكون هذا حري لان تحت ماركت يوصل إيه ده شيء. أنا جو ماركت معلومات سير جو وحكم قرن وأنا عن هيستع دائما هذا أنا المحكمة اللي هو ده يجرو. لباتن مليون. وحيوه ده يعني أنا قاطي لباتن مليون سدح بقول صدقني سدحكم صدقوا بقول سديتن. وكان صبح محكمة إيمان أي واحد كسر بدلين وأي كسر لجان سديتن يدور. Okay.